hay'adda sirdoonka ee nabadsugida qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan marnaba aanay u hoggaansamin amarada qawaarishta ku doonayaan inay ku booban hantidooda kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabka waxba galabsan waxaa dhawaan shirkadda diyaaradaha ee Flight Dubai oo laga leeyahay dalka Isbaxa Imaaraadka Carabta ee bilaabi doonta duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai waxaa duulimaadyadaasi rasmi ahaan u bilaaban doonaan hadii la yiraahdo sagaalka bisha soo socota ee March heshiiskii isku furista adeega qadka telefoonka ay bixiyaan waxaana heshiiskaasi oo kala saxiixday dhamaadkii 2022 hirgeliyay qayb ahaan shirkadaha kala ah Hormuud, Somtel, Amtel, Somlink, Golis iyo Telsom iyadoo ay si habsami u socdaan howlgallada ka dhanka qawaarishta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka lagu xoreynayo qawaarishta. Talaabadan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada lagu ciribtiray qawaarishta iyo in shacabka fursad loo siiyo inay mar kale door weyn ku yeeshaan howlgallada iyadoo awalba ay shacabku qayb ka ahaayeen howlgallada military ee Sacuudiga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibare ayaa isna magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay gudoonka gobolka Banaadir, gudoomiyasha degmooyinka gobolka, taliyaasha ciidanka booliska qaranka ee kuwa gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda nabadsugidda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ra'iisul wasaaruhu uu ku booriyay madaxdaasi inay dardar geliyaan hawlaha nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, lana yimaadaan qorshayaal cusub oo laga hortagayo qawaarishta nafalcaariga ah ee lagu soo jebiyey goobaha dagaalka ee gobollada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintaasi ayaa ra'iisul wasaaraha u ballan qaaday inay labanlaabi doonaan hawlahooda lana imaanayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu xaqiijinayo in laga miro dhaliyo amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, sida la socotaan guddiga qaran ee la dagaalanka lacag-dhaqidda ee ka hortaga maalgelinta argagixisada National Anti-Money Laundering and Combating Terrorist Financing Committee NAMLEC waxaa shalay taariikhda markii ahayd 14-kii bishii February 2023 ee soo saareen qodobo lagu xoojinayo dagaalka lagu ciribtiray qawaarishta. Qodobadaasi 10 ka koobnaa ayaa waxaan ku xusi karnaa laba ka mid ah, sida in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta adeegyada lacagaha mobilka laga dalbaday in ay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna inay sawir faraha ka hayaan macaamiil kasta oo loo furayo SIM card cusub, kuwa hore u haysteena la siiyey muddo 9 maalmood ah in lagu diiwaangeliyo. Si waafaqsan qodobka 5aad sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, qodobka lagu muhiimsanaa waxa uu ahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargeliyay inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta qawaarishta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada 2-aad iyo 3aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Isla arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada aan ku jirnaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsiga tababarka ciidamada ee Qorilo oo ka mid ahaa dugsiyadii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya balse ku burburay dagaaladii sokeeyay intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiil ka socota ADMIS iyo Britain oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonayo in dib loogu furo xaruntaasi oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababar, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono. Hay'adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan marnaba aanay u hoggaansamin amarada qawaarishta ku doonayaan inay ku booban hantidooda kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabka waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in qawaarishta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay'adda nabadsugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha qawaarishta ama goobaha ay ka howlgalaan maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh kasoo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA-da ay ka fuliyeen degaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhawaad 120 ka tirsan qawaarishta iyadoo tiro kale oo badan halkaas lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suuragashay inay la wareegaan degaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 qawaarij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qawaarishtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan qawaarishta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid.
dhanka kale ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo qabaarishta ka mid ah oo magacaysa leeyahay Salmaan Daadir oo dhanka kale madax ka aha qaraxyada lagu dhibaatay shacabka dagaalqabaha ayaa qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaaba qarxa iyo dawooyin isla howlgalada ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawishta Galmudug waxay qabaarishta kala wareegeen deegaanka ku yaala dowlad goboleedka Galmudug howlgalkaasi waxa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhawaad 50 xubnood oo ka tirsan qabaarishta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar qabaarishtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa qabaarishta looga dilay ilaa iyo 10 qabaarish ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii la soo dhaafay waxaa qabaarishta looga dilay in ka badan 200 qof waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo 4 dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhinaca ajendooyinka marka laga soo tago amniga waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyey safar uu dhowaan ku tagay dalka Talyaaniga halkaasoo kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waxaana madaxweynaha wafdigiisa intii halkaasi ay joogeen ay la sameeyeen wadahadallo wasaarado iyo hay-ado badan oo dalka Talyaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka qayb galay shirka IFAD oo ah urur caalami ah dhinaca cuntada qaabilsan kaas oo shalay oo lagu soo gabagabeeyey dalkaasi Talyaaniga Soomaaliyan looga cafiyey deemihii lagu lahaa ee xubinnimada. Dhinaca duulimaadyada waxaa dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Flight Dubai oo laga leeyahay dalka Isbaxnaanta Imaaraadka Carabta ee bilaabi doonta duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi rasmi ahaan u bilaaban doonaan haddii la yiraahdo 9-ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in saddex bilood kadib lasii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale ee iskaashiga labada dal. Ugu dambeyna hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo dhaweysay tallaabada iyo shirkadaha isgaarsiinta ku hirgeliyeen heshiiskii isku furista adeega khadka telefoonka ay bixiyaan, waxaana heshiiskaasi oo la kala saxiixday dhammaadkii 2022-ka hirgeliyey qayb ahaan shirkadaha kale ah Hormuud, Somtel, Amtel, Somlink, Golis iyo Telsom. Isbixitaankani waxaa damaanad qaaday hirgelintiisa hay-adda isgaarsiinta qaranka iyadoo fulinaysa dhammaan shuruucda iyo heer nidaamiyayaasha khusaya arrintan. Ujeedka laga leeyahay adeegan waa sidii shacabka lagu fududeyn lahaa adeegyada isgaarsiinta dalka loona dhiirigelin lahaa tartan ku dhisan adeeg iyo qancinta macaamiisha. Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiibey. Wad ka heshay samaha? Maasha Allah. Saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa. 20 baad ku shuban kartaa.